inkastoo bilowga dagaalka ay labada dhinac isku tuurtuureen mas-uuliyadiisa, haddana waxaan shaki ku jirin in aysan adkayn in ciidamo isku muuqda xiisadina ay ka dhaxayso ay isku dhacaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamo oo kamida musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in weerar ay dowladdu kusoo qaaday gurigiisa. Bismillaahi raxiim. Markaan furka anagoo ku jirno, anaga iyo odayaal oo kale oo xildhibaane iyo siyaasiyiina wada joogna ayaa noo soo weeraray. Runtii xabado laba saddex jiha ka yimid yaa nagu bilowday ciidamo aad u fara badan oo gawaari tekhnika ah iyo gawaaridan ciidanka Turkiga ay bixiyeen oo beebayaasha ah. Waqti ayaa halbax nagu bilaabay dagaal. Runtii dad afur u fadhiyey oo bil Ramadaan ah oo arrinta aan filayn aan ahayn. Marka dee waxaan ku qasbanaan anagana inaan iska difaacno dagaalkaas. Xilli aan sii dheereen ayuuna istaagin oo maaragtay xabadii ay istaagtay halkii ay weerarka kasoo qaadeenayna ku noqdeen. Dagaalka Muqdisho ayaa keenay barakaca dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa goobaha ay dagaaladu ka dhaceen. Ururada bulshada rayidka iyo waxgaradka Muqdisho ayaa digniin ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho iyagoo ugu baaqay kooxaha dagaalamaya nabad. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Tahliil Shaatax ayaa v o e da u sheegay in ay muhiim tahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Runtii aadaan ugu xunnahay wax aanan hadda soddon sano kadib dib loogu laabto dagaalo magaalada ka dhaco waxay runtii noo muujinaysaa sida mas-uuliyadda madaxda iyo siyaasiyiintaba ay u gudan la'yihiin mas-uuliyadda sa ama u garan la'yihiin ayaa inoo muuqato.
waxaan ku boorinaynaa runtii inay maaragta ay gartaan mas-uuliyadda saaran iyo xaaladda dalka maanta ku jiro, iyadoo bil ramadaan jirto dhaqaale xumo wadanka ka jiro, dhibaatooyin badan dadkay la tacaalayeen arrimaha khilaafka siyaasadda ay sababeen, in haddana hadda gacanka hadal uu dhaco. Runtii walwal badan waa ka muujinay, door badan waa ka hadalnay. Haddadan aan ka fikirayno maaragta sidii arrimahan oo lagu hortegi lahayna, waxaan ka xunnaa inay hadda wixii ayba dhaceen, waxaana ku baaqaynaa inay gacanka hadalka la joojiyo, xabadda la joojiyo. khilaafka siyaasadeed maanta dalka ka jira wuxuu u baahan yahay wada hadal, uma baahan xabad, mana lagu xalin kartaa xabad. Ninka ku fikirayn xabad ku xaliyan iska ido waan leenahay. ilaa in shalay gelinkii dambe waxaa socday dadaalo la doonayo in dhinacyada dagaalamaya nabad looga dhex dhaliyo, iyadoo waxgarad dhaqan iyo mas-uuliyiinba ay fariimaha nabadeed gudbinayeen. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa dadaaladan ugu dambeeyey v o e da uga waramay xalay. annaga maanta madaxweynaha iyo bare ministerka iyo kulli waan isaranay waxgarad fara badan oo siyaasiyiin iyo isugu jiraya dhaqan annagoo ah. fariin waxay noo dhiibeen ah fariin nabadeed oo ay noo sheegeen inayna marnaba cadowga banaanka maahine aysan bulshada dhexdeeda wax dagaalayna ka dhacan misan ogolayn. fariintaasna waa qaadnay, waxaana nagu hogaaminayay dhaqanka oo ay ugaasku ku ka yahay. caawana waxa ay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheikh, waa nagu soo warceliyeen, waxayna noo sheegeen in xabadii la joojinayo oo nabad lagu dhammaynayo wax kasta oo wada hadal furan yahay. wixii siyaasad oo laysku haysto kadib laga wada hadlo, laakiin marka hore in nabadda la wada qaato. dhinaca dowladdana waa ka timiday, raggii u tegay madaxweyne Xasan Sheikhna, madaxweynihii hore Xasan Sheikh dadka u tagana waa inuu baaqaas nabadeed aqbalay ayay kasoo sheegeen, waana mahadsan yihiin. waxaa kamid ah madaxweyne Cali Guudlaa oo raggii u tegay, ugaaskaa kamid ah iyo dad kaloo la socda oo khiyaar ah. dhinaca kalena waxaa taa dhankooda xaqiijiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu la soo xiriiray isagoo xambaarsan fariin nabadeed. runtii mar dhexayaa ra-iisul wasaaraha ila hadlay oo sheegay inuu rabo in la joojiyo dagaalka. runtii waxaan fahamsanahay ma hubo inuu madaxweyne Xasan na wacay inay wada hadleen, laakiin ma hubo. markay dad wax ka qaban karto oo ciidanka joojin karto awood aad leedahay, ahlan wasahlan soo dhawo. intaas ayaana dhex martay. marka runtii dadaas ayay ka socday markii dambena la hadlay oo sheegay inay ciidankii bixinayaan. inkastoo xalay xabad joojintaasi lagu heshiiyey, haddana waxaan shaki ku jirin in loo baahan yahay heshiis intaasi dhaafsiisan oo keena in ciidamadu xeryahooda ay ku noqdaan magaaladana si nabad ah loo maro, taasoo ay xudun u tahay xal laga gaaro nidaamka doorashada, muddo kororsiga dowladda, iyo guud ahaan siyaasadda dalka.